laakiin haddu ay fadaane madaxweynayaalka maamul gobollada markastana si ku codsadaane in gabdhooyi xaqiiqo lahaayeen iyo 130 ee ku badan siidan ee gaar ahaan koonfur galbeed ee 10 gabdhood kala si ku fadeen walaa nin hariin ma raayse way buu wal yar ee anta herti way fadaane dadkii 4 kursi lahayd ma raayna siidan gabdhooyi ma raay masadid lahayn la siiyo een hadii nagato aad ma raayso 10 gabdhood aan dhamaan 10 gabdhood qabiiladii oo haayeen 8 kursi lahaydi ma raay horbaan qaadadeen qabiiladii lama lahay horaan qaadadeen anta herti way fadaan inay meel noosiyo een eediyada aan ma santiin way lana Soomaali meel kasto roogdo inay gabdho ma raay garab la sii inay gabdho meel raayso aan la sii tahgelin la sii inay gabdho qoondadii ma raayso shalay la xakadari oo la ka heli inay la sii hal ilaaliyo qoondadii haweenka intaas lana hadii aan gudigi la magacaawi ra'iisul wasaaraha xafiis ila ku magacaawi qoondadii aan socoti may fiirinay in uu meel raayso hadii wali uu dhabeel kulan hata meel marjac ay ka seedo oo liinseedo ma leh hadii araadi meel raayso waqtiga siin aad arag ay tan lan ugu walmala sheegow hadii aan hata meel raayso aan raasnaan yaabasan laakiin wala jeer hadii aan hata siin ku sheekaysan bogdin wala siin ku sheekay ma leh awaysan lahaa qoondadii haweenka may 130 in ilka dadaala gabroogii meel raayso maamul goboleed koonfur galbeed maamuladan ka faylihay hadii nagata ila arta gabroogii meel raayso maamul goboleedan koonfur galbeed ku jeedi in xaqooq balaanta kale maamul goboleed kale haysan